fadlan walaalkeen Soomaaliyeed haddii aad nagu cusubtahay subscribe taawo furo gambaleel khayr si kugu soo dhaca muuqaalada dambe haddii aad xiiseynayso arrimaha jacaylka. Uma baahni ruux kale iga badan taada. Ma fududayn jacaylka aad igu beertay. Haddii aan ku fikiri lahaa inaan kaa fogaado, naftaa iga saamixin taas. Laakiin waxa iga su'aal ah, sidaan adigu kuu jeclahay ma ii jeceshahay aniga? Xiisaha aan kuu qabo ma ii qabtaa adiga? Dhab ahaan jecelkan kuu qabo aniga dhalinta maanta joogta dhinacooda kama helaysid. Dhabta waxay tahay aan kuu qeexe ma ii dhiibta gacantaada mise dhimashaad ugu fiirisay. Aduguna ii akhbaar arrimahaagu siday yihiin. Anna aan ka raysto ololka caanshaqa. Is-ogaanshuhu waa aas-aaska ayatiinka. Aan kuu akhbaaree aadanaha Ibliis baa ku jiro. Labadii isku uurfiyo kala asiiba. Aan ahaano ebidkeen labadii arrimahooda aamusnaan ku dhammaysta.